dadkuna ayna waxba ku tiri karin dhakhaatiirtuna ayna waxba kula qaban karin si walba hadii la yeelana geerida aan laga baajin karin wuxuu rabbigan yidhi tabaaraka watacaala falowlaa idaa balagati lxulquum waantum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin markii ruuxa naftiisu ay timaado kalxama iyo dhuunta markay soo gaadho jidhka intiisa kale laga soo saaro wa antum xiinaidin tanduruuna idinkuna markaa aad daawanaysaan ood fiirinaysaan waa qaraabadii waa ehelkii waa dadkii ku jeclaa waa dadkii ku dhalay waa kuwii kula dhashay waa dadkii aad u dhaxday waa caruurtaadii wa antum xiinaidin tanduruuna fiiro waxaan ahayn ma heli karta xaaladda meesha socota inaad uun isha ka fiirisaan mooye waxba kama qaban kartaan wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun annagaa idinka dhow hawsha meesha ka socoto malaa'ig baa gacanta ku haysa malaa'ig baa shaqada haysa idinka waa dul fadhfadhidaan waa dul taagan tihiin laakiin dhexdiisaa laga shaqaynayaa annagaa idinka dhow rabbi ilaahi tabaaraka watacaala falowlaa in kuntum gayra madiiniin haddii marka aan laydin abaal marin doonin oo abaal aakhara uusan jirin oo ruux walba wuxuu sameeyey aan abaalkiisa la marin doonin tarjicuunaha maad celisaan baa layidhi hadda idinku dhowdahay hadda idinku dhowdahay maad qabataan ood nafta ku celisaan hadday runtiinta oo miyaad celin kartaan maya dadka ruuxaad ugu jeclayd baa socda haddana maca dalika ishaa unaad ka fiirisa may waxba kama qaban karta kallaa idaa balagat ltaraaqi wa qiila man raaq wadanna annahu lfiraaq waltafat isaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq markay dhuunta iyo kalxamaha ay naftu timaado oo la yidhaahdo war yaa ku tufa wa qiila man raaq yaa ku tufa war dhakhtar raadiya isbitaalka uula orda hala qur'aan saaro war yaa ku tufa dhakhtaray la yidhaah wadanna annahu lfiraaq asaguna wuxuuba xaqiijiyey marka oo hubaa inuu faaruqayo adduunyadan iyo noloshan oo ka socda idinkaas waalwaalahayo dhakhtar ula carar iyo kutufa iyo qur'aan saarta ku haya mooye isagu xaqiiqa ahaan waa ogaaday inuu socdo waltafat isaaqu bisaaq dhudhunkuna uu dhudhunka kale ku marmo ama shadaa'idda iyo dhibaatooyinka haystaayi ay noqdaan wax fara badanoo foodda iskula jiro isku maran ama ma ahee dhudhunkiisii intuu isku marmo labadii dhudhun uu kala qaadi kari waayo oo kala saari kari waayo oo awooddiisu ay dhacdo ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq xagga rabbigaabaa maalinkaa laysu wadaa allah tabaaraka watacaala xaggiis ayaa laysu wada maalinkaasi marka xeeladii ma jirto dhakhtarna ma jiro khalqigoo dhan hadday isu tagaanna waxba lagulama qaban karay sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaana xaqiiqadaasi soo socota waan wada ogsoonahay oo inaan shaki ka qabin xaqiiqadaasi waxay u baahan tahay talagalkeeday u baahan tahay xataa haddii cimriga lagu siiyo adduunku intuu jiraba haddii lagu siiyo oo aad noolaato noloshaasina geeri ka dambayso dherarkeediiyo gaabnideedu macno weyn ma samaynayso yawaddu axaduhum markuu rabbi tabaaraka watacaala ahlulkitaabka ka hadlaya gaalada yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sana wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucammar midkood wuxuu jecel yahay in kun sano la cimri siiyo kun sano inuu noolaad u jecel yahay kun sano noolaata ee cimrigana laguu dheereeye ma cadaab bay kaa badbaadini soo laba gooraba geeri kuu imaan mayso ama haddaahdo ama ha soo degdegto ama ha dib dhacdo marba hadday tahay xaqiiqo aad waajahayso cimri dheer iyo cimri gaabani waa isku mid marka wixii kuu dambayn lahaa hadduu kuu soo horreeyo ama wax yar kaa dib dhaco laakiin ay xaqiiqo imaanaysa uu yahay ka anna shay dhacay oo kale waa